xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda guud ee dalka isagoo dul istaagay siyaasadda arrimaha dibadda arrimaha gudaha iyo xaaladaha colaadeed ee ka taagan Tukaraq iyo Ceelfweyn sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday shirka ka socda Belgium isagoo xukuumadda Somaliland ku eedeeyay inay lug ku leedahay erga dhawaan tagtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland xaaladda guud ee Somaliland ولا ليال ما أنت ذلك واحد كوابس ذي ما ملحمة باسن حكومة هذا الشرطانة وهي الباب ذا واللابطي ضمانها النانكي الصومالي لأن كسعتي هاي هيكسيجة دولة نمو غانجارة يهليد احتراف عالمية وعما أنت ليش يجوا سياسي مريا سياسة الرماها دبدة الصومالي لأن أو قضون سياسي سيجليا مالين بمالين تكدم بيسا وحساب حيا صورة موجينيا إن سومالان مقام كيدو خصوصي صعد قلبك وبربهنته معلمان وجدن بيجي وحين كلاس عني دعدو ينكو جبه سومالان وحكمدها إن وفد رئيس سومالان هي بوغشكو تجي بطلان يدع حكومة دون كورقبتي تجد دودة سيدا يكوش أكتي ورسحافديت كيده كسب بحي مدحتويده كنات البانتي ضد الحلقامي وهسيدو كلام برصة لسك السعودي شر عالمية والله جهاد ليه الرماها الصومالية والحكومة دينو شاكتي إن أنا كغيب جلين إذا أي وكيلتين أنا تشرين هصير الشيء أي كغيب جلين سيدا كورقة بتاعن قدومية حسب قوعد هي مدحوينها خاتمه وعسى بحسن ولا سعودي الرباح مامول كهوده سوماليا إن جعنت سوماليا تكبحين وحل الشيء جيا إن سلاكيل واحد سعودالك سوماليا سومجا عوضي أهرجيسة شوجان الرباح هسي وحي موجين أيان درينا إن حكومة ضفرالي كتاعي إن سوماليا لجارسيو ميغا مامول قبلت كل ميو قرن مدي ميات كنقطين xukuumadda golayaasha iyo shacbiga haw soo bandhigto xukuumaddu hadii isbedel ku yimi siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudaha ee Soomaaliland arrimahaas kor ku xusani waxay rajabeel ka dhigayaan shacbigii samirka badnaa ee 27 sano ka dhurtugayay dal la aqoonsan yahay oo caalamka ka mid noqda go'doonkaas iyo rajabeelnimadaas mas'uuliyaddeeda waxa qaadaya xukuumadda kulmiye ee haatan talada haysa taariikhda ayaanay ku geli doontaa arrimaha gudaha xisbiga wadani arrinta Ceelfweyn xisbiga wadani waxa uu bogaadin mahadnaq u diraya dhammaan ergooyinka ka qayb qaadanaya nabadaynta Ceelfweyn oo dhacdadaasi musiibo qaran waxaan ilaahay uga baryaynaa in ergadu ku guuleystaan soo afjarida colaadaas labada beelood ee dirirayna waxaan ugu baaqaynaa in ay aqbalaan go'aanka ergada nabadda xukuumadda Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa inay si degdeg ah u fuliso go'aanka ergada si aan arrintaasi u soo noqon mar dambe أرنت تكرق يدو أن لقوا حد قد بين شرفته يقرر نماذج سوماليلاند وحنوجو باقينا لنعيد سوماليلاند يبوتلاند إن حالة كسته أو نبض لقوا جاري كرو أن دجال لقوا بدلين شعب لبض لنا وحي ربع نبض نلول يهرمر وحنسوي شدينا هنا سعرات الله صاف شرو إن فرصة دي تشوي وضع هذا لابوره لأن السور تجليه إن دبلو بلابه وضع هذا الله سومالي سومالي لان لقنا وضع هذا الله دبين تعلاده هالشيء كخاتمه يسومالي لان يدولة تحجرين يدروفها سياسة دي يأمني حل جن كشرنه وهنوارقنا إن أحد مهم يقول هاي قرار نمذا إيه من نمذا سومالي لان بقى dhammaystirka heshiiska Somaliland iyo Khartoum waan hukuumadda u soo jeedinaynaa inay qabiyo tirto heshiiskaas wixii ka qabiya doomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro wuxuu ka hadlay doorashooyinka la filayo Somaliland ka dhacaan isagoo sheegay in go'aankoodii la xiriiray komishanka doorashooyinka oo halkii taagan yahay inaan komishanku kalsooni kala noqoshada xisbiga wadani waxba ka soo qaadeen hawshiina si caadiya isaga sii wato ilaa hadda xisbigu wuxuu cadaynayaa inaanu waxba ka ogeyn qaybna aanu ka ahayn wixii uu sameeyay komishanku kadib 22 bisha saddexaad 2018 si wadashada hawsha komishanku iyadoo uu ka maqan yahay xisbigii ugu weynaa mucaaridka ahaa waa gef waana meel ka dhac waana sharci darro waxaan uga digaynaa guddiga doorashooyinka qaranka si wadashada hawshaasi haddii ay tahay xeer la sameeyo haday tahay magacaabis xubno muhiim ah ama ay tahay shaqaale halbowlaah warsaxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada jamhuuriyadda Somaliland waxa lagu xusay dhawaan in komishanku soo diyaariyay xeer axsaabtuna ay qayb ka ahaayeen waxaan shacbiga Somaliland xukuumadda golaha wakiilada golaha guurtida iyo daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland ee caalamiga ah oo cadaynaynaa inaan xisbiga wadani qayb ka ahayn xeerkan iyo wax kasta oo komishanku uu sameeyay kadib xisbigu kalsoonida markuu kala noqday komishanka bishii saddexaad 2018 Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.